محكمة الدقمدة صول أي واحد مدويك وده بيسيكو هولانيت سيدي أي أكل سار اللي هاي سدح قويسو يسكو عيستا ويريرو اللي بيوتو بجرا قدوميا محكمة سر سومالي لان أي فافاهين كبحيي ويلكاسي إيا سدح قويس يسكو عيستا قدوميا هاو كهاليا أي واحد الذي سي كمدها إيجا كليا تلو مكال ساري كرانا وحوي إنهي دسيداها سدح دا والد لقاضو إيا الماير ديانا دو حلو يقانو دودنا لبارو lugu kala cadeeyo arintii markaa dacwadu muddo socotay waxaana iska kaashaday gobolka sool garsoorkiisa maxkamadda degmada rabaankii gobolka iyo maxkamadda sare waxaan u dirnay oo isna nacaawiyay dhaqtarka weyn waa la qaaday dhigii waa la diray maanta lagu dhawaaqay natiijada soo baxday maanta lagu dhawaaqay natiijadii dhaqtarku kaga hor dhawaaqay maxkamadda ayaa isla markiiba xukunkii lagu saleeyay waxa ku guuleystay oo DNA-di 199 in ka badan ay soo saartay ful ugu guuleystay hooyada halka fadhida hooyada halka fadhida ayaa ilmihii dhashay farxaan iyadaanu soo baxay waliba hooyada waan idin sheegnaaye waa dadka refugee-ga ah ee nala nool ee qaxoontiga Itoobiya keen labada kalena waxaan laba nin oo muwaadiniin reer Soomaaliland cadaaladu cidna ma taqaan halka waan idin xusuusinaa cadaaladu waxay ilaahay in loo cadaalad in la cadaalad sameeyo ilaahay uma laga baqaa cidna ma taqaano gabagabadii wax hadalkiisa kala dabeeyay masuuliyiinta maxkamadaha degmada Sool iyo waliba masuuliyiinta dhaqtarka weyn ee magaalada Hargeysa iyo hooyadii dhashay wiilkaasi waxaana hadaladoodii ka mid ahaa maanta waa maalin cadaaladeed waa maalintii la sheeko ku faraxsan tahay kii dabordiyana samray waanu arkay in tuu guul lagu farxi karo waa cadaaladeed hadaan intaas iskaashan daktar maxkamadda sare anagu maana sababta keentay aan ku dhageysano hoolka dowlad ee maxkamadda sare ana khabiirkii waday hawsha tan iyo daktarkii ka keenay natiijadan dalaas aad ma joogin qarash lagu geeyay laxmad ma jirin marka gudoomiyaha maxkamadda sare warqad buu soo saaray in aan anagu gudoomiyaha degmada ay kaga dhawaaqo hoolka maxkamadda sare waana ku dhawaaqay waxaana ku guuleysatay Muna Cabdikariin oo ah hooyadii dhashay Farxaan Xidig hawshan markaa hidde-sidahu waxay la tahay waa hawl aynaan inagu halkan ku sameyn laakiin ay suurtagal tahay in la isla kaashado yacni goobo marka hadda iyaga ay u dhisan tahay farsamadii oo ay heer sare tahay anaguna waxaan la xiriirnaa wax weeyaan shaybaad ku yaala Nairobi oo marka aan u lahayn xido xiriirka muddo dheer shaybaadkaasi iyaga waxaan ognahay inay tahay kiil ku lagu kalsoonaan karo wax la leeyahay accreditation baa la leeyahay inay haystaan yacni shahaadadihii iyo kalsoonidii ay haystaan heer caalami oo ay fulin karaan hawsha mana aha hawshan tii u horreysay u koowaad ee waxa jiray mid hore oo markaa iyadana ay fidisay maxkamadda degmada ee Hargeysa marka hore ismaan dhihin cadaalad bay ku shaqeynayaan maanta laakiin waxaan ogaaday dowladda Soomaaliland inay cadaaladda oo ka jirto ilaahay waxaan uga rajeynayaa insha allah inay dowlad oo afarka maamusha ay noqoto dowladda Soomaaliland sababtu ay tahay anigoo waddanka u dhalanin iyo niman waddani ah Soomaaliland oo ka tirsan baan dacwadana meesha isla jiray saasay tahay oo qabyaalad iyo waxaas iyo intay bixiyeen cadaalad inay ku shaqeeyeen DNA-da oo dhiiggii dhalmada lagu kala baxo Xamse Jaamac Xuseen Star TV Hargeysa.